marka oo ku mahadsantihiin runtii casuumaadda nagu casuumteen waa ku mahadsantihiin annagana inaad kala soo qayb galin waa ku mahadsanna. Marka waxaan leeyahay mashruucan diiwaangelinta oo dadka waa mashruuc baaxad weyn dalka Soomaaliyana baahi oo u qabo, laakiin waxaa isweydiin mudan, ma laga dhabay karaa, sidee loo suurageli karaa ayaa muhiima. Waddanka waa ogsoonahay gobollo badan ama deegaano badan istiqraar kama jiro, xasilooni kama jirto, culeysyo amni daraa ka jiro. Meelaha qaarkood waxaa ka jiro dagaallo sokeeye, meelaha qaarkood nimanka argagixisada ayaa gacanta ku haayo. Marka inahaasi waxaysan suuro gelinaynin in sidii la rabo ay u wada dhacdo diiwaangelinta, laakiin waa mashruuc loo baahan yahay oo Soomaalidu ay baahi weyn u qabto. Weliba waxay ka qayb qaadanaysaa amnigeena, ka qayb qaadanaysaa haddii diiwaangelin saxa la helo. Waxaa isweydiin mudan magaalada Muqdisho aan hadda aan joogno, waxaa aada iyo aada ugu nool barakacyaal aada u badanaa ku nool. Barakacyaashaasi oo ku meel gaar deganaashadooda halkan, maxaa yeelay deegaanadoodii ka soo barakaceen ama dagaaladaa soo barakaciyaano, cadowga argagixisadaha ka soo qaxaano, ama masaa'ib kaloo dhacday sida abaaro kale soo barakaciyaano. Dadkaasi marka deegaano rasmi ah oo hadda lagu tirakoobi karo waxaa laga yaabaa inaysan haysanin, inay noqdaan ay deegaanadoodii meelay ka yimideen ay ku laabtaanna waa wax mar walba aan jecelnahay, si ay howlahoodii halkooda uga sii wataan. Laakiin runtii caqabaad ayaa jira hortaagan. Waxaa laga yaabaa barakacyaashii 12 sano ka hor soo barakacay ayaa laga yaabaa inay weli halkan ku nool inay joogaan, ayagoo weli aan nolol sax aanan haysan. Waa culays jiro ayay ka mid tahay oo ayagana haysto. Marka haddii la diiwaangelin la samay tago, dadka weli barakacyaashaasaan la wada soconnaba degan rasmiya ma laha. Maanta xaafaday joogaan berita xaafad kale degayaan, saa dammaan xaafad kale degayaan. Marka maanta meeshaad ku tirakoobtay ugu umaamaysid 2 maalmood kadib ugu umaamaysid, maxaa yeelay rasmi maaha. Waxayna u baahan yihiin laftarkooda in laga waraayo mashaakilka aan sheeganaynay, waxyaabaha ka cabana in laftarkooda meelahaasay kusoo dhuumo karaan oo maaragtay lagu soo dhex dhuumo karaa. Marka laftarkeeda waa u baahan tahay in loo helo maskax tirakoobkaasi ama lagu samayn karo diiwaangelintaasi, in maskaxda la dhalaaliyo ee laga faa'iidaysto barnaamijkaas laga shaqeeyo laftarkeeda waa loo baahan yahay. Sidaasi la mid ah magaalada Muqdisho burbur baahsana ka dhacay, guryo badan ayaa jajaban, guryihii jajabnay laftarkooda qaarkood dadaa ku dhex nool. Waxaa suuragal inaad markaad ag maraysa intaad dusha ka fiisaa istiraad, guriga lamaba deganaba laguma noola inaad istiraado. Laakiin xaqiiqatan markaad gudaha u gasho waxaa laga yaabaa inaad reero qoysas ku nool aad ugu tagtaa suuragal ah, adigana aad ka boodo. Marka laftarkeeda waxay u baahan tahay, marka wax la diiwaangelinayo waa lagama maarmaan in guriga aan burbur looga tegin ee bal gudihiisa la galo, waxaa suuragal in lagu nool yahay. Iyadaasna waxaan isleeyahay waa arrimahaan isleeyahay mulaaxadaynayo oon isleeyahay waa lagama maarmaan. Marka culaysadu ma yara haddii la yidhaahdo marka shaqadan ha la qabto, waa suuragal waqti inay qaadataa laga yaabaa. Marka u adkaysii dulqaaday u baahan tahay, marka intii ka shaqaysay intii soo dadaashay waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo runtii muddo dheer soo daadihinaysay oo ilaa halkaa soo gaarsiisana waxaan leenahay way ku mahadsan tahay. Dowladnimaduna waa xarig isu dhiib waaye, shalay ciddi joogto maanta ma joogto, maanta ciddi joogtana beri joogu mayso. Laakiin waxaa la rabaa system la iska dhexlaa la rabaa oo nool oo jiraayo oo aysan noqonin aysan ku xiraanin kaliya qofka yimaada qofka baxaya, inaysan dowladnimada ku xiraan la rabaa, ay noqoto dowladnimada wax la kala dhaxlo oo meel looga taga leh, meel laga bilaabana leh, meel ay ku dhammaatana leh oo soconayo. Laakiin hadday noqoto
dokumenti shaqsi jeebka ku wata haday noqoto oo hadduu baxana la dhinto dokumentigaas hadduu joogana la joogo waa guriga dawladda ma gaarimayno way naga maqnaanaysaa maalin kasta marka waxaan joogaynaa hadda leenkoo ayaan joogaynaa iyo hadda leekow ayaan joogaynaa taas marka waxa weeye hadday siyaasaddu isbedesho waxyaabaha isbedelan qaacidooyin aan isbedelan inay jiraan waayo sida agaasimayaasha iyo maamulada qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood inaysan isbedelin oo inta badan oo wax lakala dhexlaa inay jiraan waaye dokumentiyaduna sidoodaba waa inay leeyihiin arkiibiyaal looga tago si maaragtay qofka uu ogaado markuu yimaado meeshaani wixii ka socda uu ogaado taasna waxaan leeyahay waan ku talinayaa mar walbaba marka waa mahadsantihiin.